aad bay anfacaysa. Isla maanta oo sabti ah waxaa baxay tiim iyaguna Wonderbag qaybinaya oo ay meel gelisay shirkadda layaa Genel petroolku ay meel gelisay oo ayaan hay-adan wadaniga ee Ambicon ayaa iyaga qudhooda bixinaya. Marka waxay ka bixinayaan daad mareed, waxay ka bixinayaan togdheer iyo saraar, intaasay ka bixinayaan. 3,500 xabadood bay noqonayaan. 3,500 ee la qaybinayo dhowro mucayana, dhowr tuulooyin fara badanna waa la siinayaa. Burcana 2 meelood oo maaragtay xuntigu degeen ayaa maaragtay iyagana